قال دي حاجه لايبسدي واه وان ايبسد معاك كل ما بتعدي واخ كلا اون اني كنت ما ما قان دلياداس واه لايبسدي اريتريا لغي ور اي وعال واخ او هي مله ور سو دولاي او حقي حق سو دولاي او وا دنتين او اكسو مي كدغالمين او حقي تغان مكلا لو لاي حقي دعين مخا بوراي اي كداتين او قرا مخا اي كدعين وا دنتين وا سانو ميد ان له دلياده واه لايبسدي nina kuma dhaco inuu idaacad soo istaagay dhalinyarada aan iibsanay halkaas ay ku dambeeyeen kuma dhaco tababarkoodu ku dhameystay dalka Eritrea ciidankaasi tababarkoodu waxay dhameysteen sanadkii la soo dhaafay ee dhaxaadkiisii iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saameyso madaxweyne ciidankaas waa ku diyaar waxaa loo tababaray ciidanka qaybo